sidaad u qayliday unbaad uga badbaaday. Kuwo badan oo anigii hore kugu sheegnay, kuwo badan oo aqalka un dabada geliyey, raggoogiina waa lagu horqashay, iyagana waa lagu darsaday. Marka adiga Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Waxaan leenahay dhagax taabashiyo tuujin waa iskugu mid. Ismaaciil Cumar hadduu damiir leeyahay, marka ay Soomaali weyn oo dhan, xitaa Soomaalidu ku faani jiray u dhegaysan jiray, dadka reer Jabuuti maba dhegaysanayn, iyagu wuxuu ka dhigay qolo yaroo xabsi ku jiro oo ilbaabka u fadhiyo oo wada dembiile ah oo iyaga maba dhegaysanayn, laakiin bal dadka Soomaaliyeedu haybadda iyo karaamada iyo sharafta iyo ka raadinayay biladda, nabad baan u sameeyaa, way aqoonsan yihiin, way jecel yihiin, ayaa loo soo buranburay. Wax kasta loo tiriyey, heesa loo tiriyey, wixii loo tiriyey waad ogeydeen. Ya waxaan kaa codsanaynaa baa layidhi, wnacab waad dhegaysateen, gabdhaha soo buranburay waan ku qadarinaynaa, waan ku jecel lahay, waan ku hanweynahay, waan ku taageersan nahay, laakiin bal wiilkaa baan kaa codsanay baa layidhi. Wuu dhegaysan waayey culummadii Soomaaliyeed oo dhan baa la hadashay, wuu dhegaysan waayey ummaddii reer Jabuuti ee kolkoroba jeelka ugu jirtay ayaa la wada hadashay, wuu dhegaysan waayey. Marka dhagax taabasha iyo tuujina waa iskugu mid. Hooyadii baa hadlaysay, waxaa hadashay xaaskiisii maanta. Waxa weeyaan mushkiladdu, waxa weeyaan mushkiladdu waxaa la yidhi doqonku ma cabsoodo. Doqon aan cabsoonayn haddii uu ku helo kaa kici maayo. Haddii inimada uu Ismaaciil Cumar dhalay mid khatar la geliyo amba maaragtay dee nafta la dhaafiyo, dee waxbuu cabsoon lahaa ama kuwa adeerka u yahay. Laakiin waxa weeyaan dee dawaray nagaga hadhay, ninkugu jiifsanaya dee dawara kaaga kacay, nin kolka horeba kugu jiifay oo inuu ku dila rabay dawara kumaa waxba kuguma taraysa. Anu ninkaas waxaan leeyahay dadka fuaad rajo ku sugayeyow waad uu dhintay ha loo aaro. Waxaan leenahay uu dhintay ha loo aaro, kokaan leenahay dawaro kuma soo baxaya ninkaay, laakiin wuxuu ku soo bixi garba gadh baa la tusaa. Waxa weye waa xoog, waan horaan u sheegnay, wax lagu haysti ma jiro, gar lagu haysti ma jiro. Xaaladiisa Ilaahay baa soo yaa markhaati ka ah, ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah, inuu dhibaato ka orday, inuu cadaadis iyo kibir sidaa iminka aan sheegayn in lagu kibray oo lagu kibro lugta la dul saartay oo la cadaadiyey oo la karbaashay oo nafta lagu dhibay oo nolosha lagu dhibay oo si walba loo cunqabatay ayaahayd wuxuu ku orday. Cid dembi ku haysato oo maaragtay maanta la odhan kara fuaad baa dembi leh ma jirto. Marka waxa weeyaan kibirkaa dee waxaan anigu aan hadal ku soo gebagabin ama fuaad halkaa ha ku dhintay calaacalkan joogtada naga daaya ama maaragtay uu dhintay ninkaasi ha loo aaro oo hal dee waxa weeyaan garbagarh baa la tusaa. Bal hadduu qaymo leeyahay islaantiis malxaaska fuaad maanta waxay ku hadlaysay bildhegeysta, way cayday, way dooday, waxay tiri ninkaygu halay soo daayo, ninkaygu dembi ma gelin, ninkaygu waxba ma dilin. Waxay maanta haddana waxay tidhi iyadii baa maxkamaddii isa saartoo tidhi war khaladkii waan qaadanaye ninka iska siidaa, khaladkaad nagu sheegaysa baan qaadanaye, weliba nacafi bay ku leedahay, nacafi oon ma saamax. Haddaad qof damiir la tahay, waxaani wax nolol iyo geeri midna ku gaadhsiinay maaha, nolol iyo geeri kuma gaadhsiinay midna. Kani waxa weyn silicaa buu kugu talagalay dadku silicaa inay ugu silicsanaadaan gaalkiisi. Wuxuu dadka intuu dilo uu siliga usoo dhigay maxay ahay gobonimada ha laga tanaasulo oo iyayna ha cabsoodaan dadkuyo ha yaacaan. Wuxuu libaaxa ugu wadhaya sibilka meydka kolkuu dilo sidii weeyaan. Waxani wuxuu ka dhigayaa dibiga gowrac bay jiraa Soomaalidu weyshu ha ku quusatay nacab. Waxa weyaan nin laba neef leh oo midna ay weyl tahay, weyl waxaa la dhahaa waa tadhidig, dibiguna waa ka lab. Markasta qofku hadduu neefka amba iibinayo ama uu gowracayo wuxuu mudnaanta siiyaa ka aan dhalayn, lanu ka dhalay wuxuu kuleeyahay waa beer oo beru ii dhalaya. Markaa sidaa darteed dibi hadduu jiro dibigaa la gowracaa,
haddii la iibinayna dibigaa la iibiyaa, haddii la waaya labadaa dibigii kii la iibinaya kii la gowracay midna haddii la waayo waxa la gowracay ama la iibinay waa weyshi. Markaa Ismaaciil Cumar qofka yidhaaha runta u sheega ee ka hor yimaada ee yidhaaha war sidani waxba ma kuma sidani maaragtay uma dul qaadanayno, waxa weeyaan wuxuu noqdaa weysha, weyshaas la gowracay. Kuwa kale ha ku duqaataan weeyaan, waa kuwa kale ha ku daydaan weeyaan. Marka anu hadal waxa ku soo gabagabeynayaa, waa ku soo ducaynaynaa Samiraay Ilaahay inuu maaragtay qalbigaaga qaboojiyo uu raxmad geliyo, dhagaxna taabashiyo tuujin, waa iskugu mid Ismaaciil Cumar macangegnimadiisa iyo maamul xumadiisa iyo musuqmaasuqiisa iyo cadaalad xumadiisa iyo dulligiisa iyo qabyaaladiisa fool xune qaawan ee uu faamilkiisiina hareeraha iska dhigay iyo gabdhihiisii iyo intii uu dhalay uu waddankii oo dhan uu maaragtay uga dhigay biisiin ay ku dabaashaan, dadkii waddanka oo dhanna uu maaragtay ka dhigay qaxooti iyo maaragtay iyo qabri uu geliyey, waa la wal arkayaa, caalamkuna wuu arkayaa. Laakiinse maxaa ah cid kuu imana, cid noo imanayso oo soo duulayso oo naga dul qaadaysa ma jirto. Dadka reer Jabuuti unbaa wax iska qaadi kara, wax iska bedeli kara. Xitaa Ismaaciil Cumar way la hadli karaan oo kuwa u dhow ama taageersan ama uu kasoo jeeda faamiga Fuaad hadday yidhaahiin war waxaani waxaan kugu sii taageerayno ama aan kugula shaqayn karno ama aan kugula sii wadi karno hawl ma ahayna sidan wax ka bedel, hadday yidhaahiin ay cabashada dadka ay qiimeynayaan waxuunbaa isbedeli lahaa. Laakiin kuwa uu qaatay uu shaqooyinka geeyayna waxa weeyaan waa kuwa sawira qaqaawan laga hayo, kuwa sawira qaqaawan laga hayo oonan hadlayn oo maaragtay wax laga hayo weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Kuwa aan hadlayn oo la leeyahay halkan uu iska jooga magacana u taagnaada waa dhagaxii loo taagay, qorigii beerta loo taagay ee lagaga dhabeeyey maaragtay shimbiraha inay beerta ka cunaan oo kale, qori caynkaas qoryo badan buu taagaa, rag baaba ku doodayba war qoryaha war rag baaba lahaa war ree hebel baa saddex qori la siiyey iyo laba qori, annaga hal qori baan haysanaa, war qori haddii la taago, haddii la taago iyo haddii ninkaa uu beerta shimbirta uga celinaya maahine, ninkaa beerta iskale unbuu u shaqaynaya, adiga kuma shaqaynay. Haddii shan qori lagu siiyo lagu taago, haddii afar qori lagu taago, haddii laba qori lagu taago, haddii hal qori lagu taago, wuxuu waa qoryo. Qofku waa inuu yidhaaho waddankan waa la wala leeyahay, waddankan maaragtay qof iskama leh, waddankan dukaan maaha, waddankan waxa weeyaan dadka iskale tilhoor dadko dhan baa iskale. Marka waxa weeyaan wanaagiisana waa la wala leeyahay, ilaalistiisa waa la wala leeyahay, difaaciisa waa la wala leeyahay, awooddiisa waa la wala leeyahay. In la yidhaaho haba ku dhawaaqa go'aanka isagu oo kolka la soo shiilshiile ee la talada dhinac walba lagala rogrogo ee wahaba ku dhawaaqo de isaga maartay aan maartay hawsha gacanta ku hayo bal de maanta kursiga u sarreeya ku fadhiyo oo de bal wixii laga maarmi waayo. Laakiin waa in la karkariyo oo la dhageysto dadku qof walba ra'yigiisa la qiimeeyo. Laakiin hadduu afarta wiil ee iyo faamiga leeyahay iyo afarta ilmood u dhalay uun u dhageysanayo oo dadka kalena qoryayihiin ka waran oo dad aad ku doodaysiin barkiina war qoryo badan baa dadka kala siisa anaga qori war wuxuu war qoryo waa iskuwada mid weeyaan. Qori adig kuu shaqaynay qorigaas beerta ka dhex taagani beerta midheega maxbuu ka cunaa maya weeyaan. Qoriga loo taago waa taqaaniin ee shimbirta looga taaga ama waa looga taaga xayawaanka maxaa la dhahaa magalootiga loogu taago inuu ama adhigaba marmar baa looga taagaayo. Waxaa loo sameeyaa meelaha dadka reebeedyo ay degan yihiin, qof laga yar baa laga qof baa loo ekeysiyaayo waraabu wuxuu siraa maanta oo dhan halkan qorofon goormu dhaqaaqdaan buu kuhay waa dhagax qalwad la dhiso mare loo geliyo koofiyad loo xidhayo wax yar loo sameeyey. waxa weeyaan de dhagaxa aan meesha la taagay adhiga miyuu maxbuu ka cunaya waraabaha buu ka celinaya ninkii adhiga lahaabaa u taagtay di waxaani wasiire lagu leeyahay, waxaan directeere lagu leeyahay, waxaani dibiteeye lagu leeyahay, waxaani ministere lagu leeyahay, waxaani ambaasadare lagu leeyahay, waxaani xukuumad waxaani oo dhan adarkaysiin waa qoryo. hadday qoryo ahayn bal wayniga arkaya nin kasta oo la xidho oo halkaa ku dhinta cadaalad xumo ugu dhex dhinto imisa nin baa ku dhimatay? Maxamed Cilmi Rayaalaa ku dhintay, waxaa ku dhintay maxaa ku dhahayay ninkii waxaa ku dhintay Jabha ku dhintay. waxa weeyaan ya taa dib ugu noqda dib ugu noqda qoryaha. Marka dee may waaba inii sheego maxaa dib ugu noqda waa sheeg. Waxaan idhi
beerta ninka iska leh unbaa midhaha ka gurtaanidhi, laakiin qoryahan la taagtaagay amba shan ha ahaadaan amba toban ha ahaadaan amba laba ha ahaadaan amba hal ha ahaadaan qoryahan la taagtaagay waxba ma cunaan, waxba ma cunaan. Marka waxa weeyaan beerta ninka iska leh yaa midhaha ka gurtay, qoryahan shimbirta unbay ka celiyaan oo laga cabsooda un. Marka waxa weeye haddii uu jiri lahaa dad waddankan Ismaaciil Cumar la leh, haddii uu jiri lahaa maalin wacano wanaagsan, haddii uu jiri lahaa dad Ismaaciil Cumar waddankan la leh oo isaguna ogyahay dhibaatooyinka dhacayo ee waaweyn ee fool xun ee tacadiyada ah ee kuwii ka mid ahay buldhuqoo ka dhacay ee taafuaad ka mid tahay ee ninkii maxamuud cilmi rayaale ka mid yahay ee ninkii kale ee jabha ka mid yahay ee kuwii kale jeelka lagu laayay ka mid yihiin ee maxaa la dhahay ninkii mahdi iyo lagu dilay jeelka dhexdiisa ee intaasoo ninkii cawaalo geela loo geystay rag qayb unbaa odhan lahayd war waxaani ma suurtagalayso, waxaani ma suurtagalayse wax ka bedel waa la yeeli lahaa. Laakiin waxa weyaan dadku waa qoryo, waxaani waa qoryo aada eeganaysiin. Marka waxaan leenahay qoryana dee waa anigaa inii sheegay nii macneeyey oo waxaan idhi waa magalooti baa la dhahaa, magalooti adhiga warabaha way ka celiyaan oo warabuhu ka cabsoodaa, shimbiruhuna way ka cabsoodaan oo iyadoo waxa la sameeyaa sida gorgorkoo kalaa iyadoo qof u eg. Marka shimbiruhuna way ka cabsoodaan oo beertaas way u badbadaa. Marka beertaana midhaha waxa guranaya dee waad garanaysiin waa afartii qof iyo intii uu dee maaragtay uu ku watay xaymaka. Marka calaacalka xaaska Yuusuf baa isoo geliyey aada iyo aada calaacal joogta ah iyo uhin joogta ah annagu ma karayno, annagu dadkii haddaanna malaa dee biyahan qabow iyo barafkanba annagana dee beerkii nagala baxay inaan cabsoonno iyaa dee malaha ayaan wada qaadannay. Yaa war dadku war ku maaragtay la yidhi kanser baa ku hayo waabad dhimanaysa war kanser waxinuwar waa lagal war war wax galabsoo taariikhda uga hadh dadka malaha anagu naftii baaban jecel lahay mid maxaan idhahnaa dee maxaan idhahnaa adduunyada qofku dadka u badbaadaan taariikhda u galo waxu xoreeyo taariikhda wax uga bedelo ayuu naftiisa u huraa, qof naftiisa huraya oo wax tusay ma leh. Maalin walba qof unba horteeda lagu dilaya laleeyahay dibiga gowrac weesha ku quusata kuwa kale haya inay ku dayeen kani hadhinto unbaa laleeyahay. Marka ninkaas amba haloo aaro oo haloo aaro amba maaragtay uu intaa layska daayo ninkaas uu tegey halkaa in lagu silciyo oo lagu hayo oo maaragtay hoos iyo sare sidaa loogu naanaabinayo irbad iyo sun iyo sixir rasaas de kulley rasaas haddayna ku dilin wax kaley ku dilayaan. Wadnaha istaaga baa lagu odhanayaa, xanuun baa ku soo boodaa lagu odhanayaa, xidid baa ku furtaa lagu odhanayaa. Waxa weeyaan sun iyo sixir kale oo loo raadinayo iyagu magac waxay u bixinayaan magac wadkiibay magac u bixinayaa lanaa iyagaa sameeyaba imika. Marka intuu waxaan leenahay inii muuqdo u aara haddii aad dad tihiin, haddii dad dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo anay dhaamo ha loo aaro, anuu intaasaan odhan lahaa. Kuwii dhalena maaragtay dhukay xaashxaashayaan oy diyaaradaha iyo dhaqaalaha ku tabashlaynayaan, dadna waxa weeyaan aanan dembi waddanka ka gelin oo waddankan usoo halgamay oo wax u qabtay oo wax u soo bartay oo difaaciisa oo difaacayana waa adiga arkay halkay ku jiraan. Marka waxa weeyaan isma noqonaysa dee haddaan wax la sixin oo wax la sixin wax ma hagaagayaan. Anigu waxaan leeyahay war dad idhaamo oo iga qalbi adag haduu jiro ninka ha loo aaro, dii kalena calaacalkaana naga daayo dumarkaana dumarka calaacalkooga. Marka wasiirada maanta joogana waa anigaa inii sheeg waa magalootiyo. Waxaa kaloo aan ka hadlayay yarkii Sharmabooy oo maaragtay gacan galay dhibaatooyinkii uu kala kulmay maaragtay haa maanta iyo isagoo ooyayo dhibaatooyinka wasiirada lagu haystay sheegaya been ma Sharmabooy ma daawateen maanta. Qof Soomaali oon daawado qofkii ugu taariikh bad ugu dad badnaa ugu populaarsanaa ugu konton kun oo qof baa daawanaysa, konton kun oo qof warkaas war ilmaha yar haybad buu leeyahayba. Marka wuxuu maanta ka ooyay weyniga ka arkay oo sawiraha dadka lagu haystaa abuusgareyn baa lagu hayaa, maxaa dhinac baa laga soo marayaa,
dhinaca naagaha habdhaha iyo gabdhaha lagaa soo marayaa, dhinaca sariirta lagaa soo marayaa, dhinaca saaxiibada lagaa soo marayaa, dhinaca saaxiibkaba lagaa soo marayaa, dhinaca qoyska lagaa soo marayaa. Waa maafiyadii Jibuuti unbaa heshay kaa yarna. Maafiyadii Jibuuti unbaa heshay. Waxaan leenahay sharmabooy waxa weeyaan ha jabin, ha isdhiibin. Maanta markaad ooyday anigu waan ka xumaaday oo aad buu qalbigu ii xanuusta. Laakiin kolkaad Ismaaciil Cumar wuxuu haysaysay baan ka xumaanay. Ninkaa tuuga, ninkaa ummadda maaragtay dhibo, ninka fanaankii sharaftiisu ilaaliya, shacabku qalbiga uga dhowra, shacabku waxay jecel yihiin iyo waxay nacayaan buu eegaa, laakiin dhaqaale ma raadiyo, samcaddiisii uu ilaaliya. Sharmabooy raaligelina ka bixiyo maaragtay ummadda reer Jibuuti ee dulumka aada ugu dul heesaysay ee mar kale lahayd. Haddii aad dooni karbaashka kugu dhacay wuxuu kaaga dhacay ummadda reer Jibuuti ee masaakiinta ah eed ku dul daasaysay, halkaas show ka dhigan lahayd, eed showgaaga ku qabsan lahayd, wax sidii showgii u eg aad Ismaaciil Cumar ugu ciyaaraysay, show cidla ku khasaaro u ahaa yoonigii u bixiyey, show khasaaray oo meel khaldan ku dhacay baan u bixiyey. Hadduu showga ka dhigan lahaa si nabada, jawi nabada, meel nabada oo si aan qabyaaladaysnayd, wixii qabyaaladii Muqdisho ka qabsatay waan ogeyn markii dhaweyday, waxaana qabyaaladaysnayd oo caadi ah. Hadduu show u dhigan lahaa dee malaayiin buu ka samayn lahaa, wixiina Cumar uu ka helay wax ka badan 3 laabkeed buu ka samayn lahaa. Marka karbaashka ku hayso iyo masiibada kugu dhacday daahir calowsow maaha, meel kalena kaagama imana. Ummaddii reer Jibuuti ee masaakiinta ee birimageyda ee waxna iska rogi weyday eed ku dul daastay, eed aabbow mar kale showga aad ku dul ciyaartay iyagoo sidaa u daryeysan oo silicsan gabood ugu jira, bilaa biyo ah, bilaa koronta ah, bilaa koorana, bilaa caafimaada, bilaa dhaktara, bilaa nolola, bilaa dherigu xitaa aan u karsamayn. Miyi holkuu dadku beere leeyahay? Beera markuu leeyahay dowlad waxba maaha. Dadku hadday beeraleyn, iminka dadka Muqdisho ee Soomaaliyeed dagaalada 30 sano iyo ka badan ka socdo iyo dhibaatooyinka wanigaarka hadana iska socotaa wadankii, iska tukubaya dadkii waa nooli, waxaweyaan dadkaasi waxay ku tiirsan yihiin beero, biyo, xoolo dhaqato, muus, qudaar, cambo, digir, waxa u soo go-o misiko, galley, ari, hilib. Laakiin dadka reer Jibuuti waa dad qaawan oo waxba haysan oo dowlad iyo wax la dhaho wax ka sugaya, oo dekedda waxa ka soo galiya, waxa eraboorka ka soo galiya, waxaan yaracan dooni iyo waxa xirooyinka kireeda laga qaada la rabay in loo qaybiyo. Dad aan waxba haysan oo tarotwaarka Jibuuti ama xuduudda Jibuuti afka saa loo yaqaano kama soo baxday 5 kiilo ee basala, wasiiradaa sheego ku qudbudiyey. Marka waxa loogu talagalay ummadda inay ku noolaato waxayd, waxa yiri degedda ka soo baxday, waxa xirooyinka kireoyinka laga qaado iyo araboorka, wixiina nin baa iska qaatay. 24 sano calanka maanta loo dalbaadegaya, 24 sanaba keebay nolosha ugu jireen, way ku qadeen, wayna ku qatan yihiin. Marka Sharmabooy waxaan leenahay haddii Ilaahay inuu kaa dulqaado dulumka iyo jacsidka iyo cidhiidhiga, maanta 1,000 baa ku daawanaysa waan arkay. 1,000 ilaa 4,000 way daawanaysa. Waa qofkii weli intaan daawaday qof Soomaali ah ama life 20,000 iyo 30,000 baan arkay, laakiin kan oo kale umaba arkinba intuu leeka dadka daawanayay. Marka yarkaas waxaan leeyahay adoo intaasoo bobileera haysto oo dadka intaa la egay kugu xidhan yihiin, ayaad 1 milyan oo qof oo maaragtay gaajo loo xidhay oo jeel ku jirto oo uu magafa dusha ka garaacay oo madaxa ka garaacay ayaad ku dul heestay, ood ku dul ciyaartay raad. Marka agrikiltiir baa ujeedaa, sikrikiltiir waxaan leenahay waa agrikiltiir. Ha cashay diris adig agrikiltiir baa laydhaa. Waa run dadkaas wadankaasi wuxuu ku nool yihiin dadkaasi, de waniga ni sheegay oo waa caano, waa hilib iyo wax qudaar ah, dhuko wax dareen ka soo dhab iyo wax diyaarad laga keenay midna ma ah. Marka dadka reer Jibuuti waa dad dhibaatadu ay xitaa dee maskaxiyanna way u haybsataa oo waxaweyaan dadkan lama odhan dhulka wax kala soo baxa, lama hagin oo lama odhan maaragtay noloshu waxay ku jirtaa waa dhulka. Noloshu
maraykanka ma taalo yurub ma taalo hindiya ma taalo kanada ma taalo noloshu waxay ku jirtaa maskaxda iyo dhulka waad fikiraysaa waxbaad samaynaysaa dhulkana waad qodanaysaa beertii iyo beerihii iyo caanihii iyo xoolihii xoolaha iyo caanaha iyo beertii iyo dhulka waxa lagu dhaqayna waxa laga yidhi dadka reer Jibuuti iyaga waxaas waa uuf baa la yidhi waa uuf waa baadiye baadiye weyaan waa loo sheegay wase ay gaajada ugu madluun uga ahaadaan oo ugu xukuma wuxuu u dhigay waxaas waa baadiye buu ku yidhi waxaas waa baadiye xoolaha iyo dadka xoolaha dhaqda iyo dadka xoolaha leh iyo dadka xoolaha waxaas waa uuf buu ku yidhi marka xaggaana uu kala dagaalamay say gaajada aanu hoos joogan jaambada u sitaan ayay ahayd marka yarka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa yarka sharmabooy war waa ku soo ducaynaynaa kuguma wiirsanayno kaamana xumin allah kuu gargaaro allah kuu gargaaro hana jabin dadka reer Jibuutina caf weydiiso ummadda reer Jibuuti caf soo weydiiso waa ka xumaanay wiil yaroo dhallinyar oo mustaqbalkiisu ifaya oo soomaaliyeed oon gaajaysnayn oon dhibaataysnayn oo ummad dulum iyo ku jirta dhibaato loogu dul heesay marka ka yare lagugu soo daray yare maaragtay aada leedahay maslax midayana waa sts iska ilaali waa kugu daraya maxaa ka reebay baabuurka aad raacday maxaa ka reebay saaxiibkaabu haaye baabuurka intaayrada loo furay baabuurka intaayrada loo furo lagugu kharijiya la rabay arrinta ay ka shaqeeyaanaysa sts-ta Jibuuti si fiican u taqaanaa inii sheeg baabuurka intaayrada loo furo oo maslax wiilkaa yar lagu kharijiya la rabay maslax maxaa ka reebay maxaa ka reebay maslax saaxiibkii rumu haaye maxaa ka reebay sts weeyaan ismaaciil cumar iyo maxamed jaamac baa u dirtay marka waxa weeye iska ilaali maslax maslax iyo waa walaalkay waa walaalkay adeero uu iska ilaali sts Jibuuti ma taqaani sida u shaqayse budlaana iyadaa iska xukumatay sts Jibuuti oo Jibuuti bay ka mid tahay ninkan waxa weeye waxaanu kani maskax madaxa weyne madax qoorta barida kuleh ee la dhahaa maxaa la dhahaa muxuu ahaa deni baridii qoorta ka baxday ismaaciil cumar baa xukuma waxaanu maaragtay uu ku haysta oo taashkeed erkay sida uu dowladdii soomaaliyeed u dhibaatada ugu geysanay ismaaciil baa wuxuu digtay marka sharmabooyow maslax mideeya ninkaad u bixisay sts weeyaan iska ilaali anu waa kuu sheegaya iska ilaali reerkaas waxa aad sheegaysidad maanta ka sheekaynaysaa lagu haystaa waxaa qaaqaawan naagaha oo taashkaabaa loo haystaa yar fiican buu ahaa oo ummadda u soo baxay oo noo soo baxay oo nagarab joogsaday oo dadka kiciyey oo quluubta dadka soo jiitay laakiin sawiradaabaa laga qaaday sawiradaabaa laga qaaday qaaqaawan iyo alaabtaabaa laga qaaday dadkana uu u sheego wuxuu yidhi waarniyo waan gacan galee aniga doodoonina buu yidhi dadkii intii dee intii faamigii iyo intii saxaabtii ka hari weyday ayuu hadalkaa u sheegay wuxuu yidhi anigu waan inidaayey buu yidhi haddii aan sida yeel la yidhaah yeeli waayo waa dhimashaa ii taallo amba fadeexad amba inaan adduunyada iskaga tago ama wax weyn ceebtayda adduunyada oo laysan markaa yarkaas iska ilaali waa sharmabooy fariintaan u diray yarkaas iska ilaasho ummadda reer Jibuutina caf weydiiso intaasaan odhanayaa waxaan arkay markab Jibuuti ku gubtay oo waxa ku qornaa calanka soomaaliyeed oo waxa magac soomaaliyeed baa ku qornaa markabkaas maxuu ahaa maxaa loo gubay intii la taageersanaa maayna intii kalu alaabta u siday ma markab soomaaliyeed buu ahaayo saxa ma anaa si khaldan magaca u fahmay ma dar ilaahay buu dabku u qabsaday miyaa la gubay ilaa soomaaliya iyo Jibuuti imika iskuma fiicnay siyaasadoodii ma qolada aynan istaageersanayn ee kasoo horjeeday dowladda ayuu baarkabku ayuu u rarnaa markabka calanka soomaaliyeedna uu ku xidhnaa oon arkayay magac soomaaliyeedna uu lahaa markaa ma aqaana malaa ganacsata sooma ma aqaana taasan laakiin waa calaamad su-aal baan saaray bal arrintaas in baaritaan lagu sameeyo siday ku dhacday in markabka loo gubay ulakac waxa weeyaan waa naqaanaa ciyaartiisa waanigii hore u sheegay haddaad maris khilaaftiin ood rig ku leedahay buurta ugul ay kuu daaqdo ama buurta caareeyey ridaa buu kusoo dumiyaa baan idhi dhagax wax kale hadduu kaa qaadi waa rida waa inuu shalo waa inuu dhagax kusoo dumiya si ugu dhimato marka waa waxa aan sheegayna oo dibiga gowrac weyshaa ku quusatan wuxuu wax ku bartay tacaliin ma leh
dowladda Jibuuti ama dowladda ama gufurnimadu tacliin ma leh aqoon ma leh farsamo gacmeed ma leh wuxuugu waa xoog iyo qabo xid dil ka qaad ka marooji cunaha kaga dheg ha ku ogolaado ha ku jeclaado ha ku soo raaco ha ku taageero sawir ka qaad qaawan kuwa badan oo reer Jibuuti oo sawirada laga qaaday way nigaa arkay dhukaabay qalqaylinay kuwa kaloo badan ha waa runtiin xasan gaba saaxidhan dhalinyaro kaloo badan oo muuqiyo tijaro laga soo dhaadhiciya xidhan markaa dhalinyarada oo dhan dhibaatada dee aan u dhimanno soo daada aan ku hayn maynay kolba midun baa la xidhi kan marka la soo daaye kaa ka soo daaye maxay kala soo daaye ma kolba kan kan haddii la soo daayo ku kaloon baa haddana la xidhi haan u dhimanno dadkeenna haan u dhimanno oo jeelka maaragtay aan gubno imise jeel baa la qabsadaa oo la gubaa la soo furtaa maanta waxaa jira qalab casri ah oo elektroniig ah oo diyaarada droon ah jiro wax kastaa jiro oo waxyaabo possibility badan oo wax lagu samayn kara jiro haw dhibanna dadkeenna oo ha soo furan oo gadhbagadhbaa la tusaaye ninkan cabsibu wax ku leeyahay wax kale kaagama joogsanaye hanu dhibanno marka waa kaa aada baan inii salaamayaa waxaan laleeyahay ummadda reer Jibuuti isku duubnaada is-ogolaada ka weynaada maaragtay kolba giga bannaan oo nidii joogsado oo maaragtay aanan biyana lahayn baadna ka baxayn oo weliba dhukana milix lagu shubay waxay ka dhigan tahay kolba mashruuc in inii sameeyo kolba in xisbin inii furo kolba in gruub inii furo kolba in cajalad cusubni niiga daara meel oo sida miisigaa dhegaysatiin kolba in associate wuxuun mashaariicun nii sameeya aada eegatiin kuwii horaan niga baabiinaya kuwa cusub oo ka daran unbaan inii furaya kuwa kale xisbigan baa la baabiinaya xisbi kalaan inii furaya waxaan kala qolo maxaa la dhaha muufumoogan baa la xidhaya ku kalaan inii furaya kuwan baa la kuwanay baa shaqaynaya kuwa kala haddana laga garab samaynaya kuwa kale lagu shaqaysto marka ummadda reer Jibuuti ha isku duubnaato aada baan inii salaamayaa insha allah kuwa etoobiya ee dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo ku socdana waxaan leenahay waan ducaynaynaa dee dadka halkaa ku nool iyagaa ka talagalayo iyagaana go-aanka ugu dambeeya le say isku daafacayaan siday nabad ugu wada noolaanayaan sida ay dee waxa weeyaan go-aanku waxa iska le qof walba halka uu joogo inuu ka hawlgalo yaa muhiima qof walba dhibaatada haysato dee haddaad ka haajiri kartidna waa laga haajiraa waabaleeg anagu Jibuuti waan ka soo haajirnay maanta halkan ayaan ka hawlgalaynaa insha allah oo wixii dhibaato jirta inagala soo gudboonaado dee halkanaan ka hawlgalaynaa marka waxa weeyaan af iyo taageero iyo fikir iyo malana waan ila garab joognaa oo waan nii soo diraynaa laakiin dee mustaqbalka meel baan ku samay meel baan ku leenahay mustaqbalka iyagu meel buu ku jiraa marka ficilla waan ila garab joognaa insha allah noolaada isku tiirsada isku tashada is-ogolaada dhukuna uu nii qaboobaan xaasidnimada iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo uu in cumar beere 24 kasine afartan jirsatayna iska tuura taa haddaa iska tuurtiin dhukaa nii qaboobaanba dhowr isteetankii iyo wixii ka horreeya dhulka Jibuuti wuxuu ahaa dhul barwaaqo ah xitaa barwaaqo roobku uun qaadayn dhulku uu Jibuuti miyigeegiyo magaaladeedu akhtar ay ahayd dadku ay fikir badani ma jirin waali badani ma jirin wallaahi nimcad baan dhulka arki jirnay marka aad baa inii salaamayaa niguma raajinayo meelaa niga soo qabta maanta telefoonka iga cadalan sidii oo kale oo in soo salaamayaa walaalkiin migil maandale Jibuuti oo intaa baan usoo galay kuwa annagaba kuwa badan oo sida yarkaa maaragtay uu ka hadlay maanta waa aniga haddana ku soo celinaya rag badan oo codad kale ku hadlayo ood aragteen maaha daacad waa wax lagu qasbay codadkaasi hadday cawaalo tahay hadday khadiir tahay hadday kuwa shalay ka hadlay xuseen imjooba shalay ka hadlay wuxuu ka hadlayay dadka waxtarka ula buu yidhi ummadda reer Jibuuti maxamuud jaamacow ka joogsa buu yidhi markuu toomi iyeelaysa ku tilmaamay cawo oo bal waxaan ku tilmaamayaa toomi tiyaaro waddankan umuu soo halgamin dhaqaale ma keenin shirkada ma keenin maalgelin ma keenin dhaqaalihii yaraa waddanka loo qaybin lahaa dadka iyo wixii yareeda kaaska ku dhacay buu qaatay uu ku tamashlaynaya uu diyaarada ku iibsaday carooskiisa iyo naagtan iyo sida uu ku bartayna waxay ahayd mishaharooyinkii militariga waa kii ay gabadhan yari soo dhacday shandadaha intay odayga muftaax ka qaadatay shandada soo jabsatay ayay aqalka tarasoorka ka dhigay lacagta intay kasoo qaadatay beri la timid
وكي مشاردة بحية وضيقي الله يرحمه أول هاي مرايكا كجوغي وكي بحية أفرتن مليار بو بحية ومشارة وضيقي يونا لسين بو وضيقي نودنت إن عمر قفك كاقا قفك وحكويا شل عكتي بكو يدينو عموية سيدك دقو وضيقي نواكي ودنت وبد كيسين العكتي موسي بار بار دون كان إلي جوغو ووحبانا كما هيان مركا واحان كوضا إن شلي حسين يمجو أون وحي دبلو جيستي وحي تعدي وصوم مري وهلجن كي يسبدل كأنو بين أيا